السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبابي. في الأول كانت الجنارة حبابي ما شاء الله تبارك الله على بس جيسين أو إيماضي أنا ربعين إني كدب جيو يو أفرميشنو يو هاف برايس أو سليدي هيك كو إيماضي إن ذات كنيروبي أو قدعي سو إنت أنا قصة عن إنتاس وحربي حبابي إن إني كفا إن معناها أوغيسيو قبل وحاجري كجري ويتن ليس oo maxaa ku sheegan ku irwiil ka dambay soo waxa wiilka dambay u dhamaanaysa in caatada laba group ay ahaayeen group laba wiil ka u dhiman groupna wuxuu dhamaynayaa weekend xidisa and soo marka group ka dhamaynayaa weekend xidisa group kale ku bedelayaa gabdhaha u baahan oo waiting list ku jiray wax muddo badan ay soo wacayeen gabar kasta igu soo noqo wali waayay ma qabanay ku hayay hadda available way gabar kasta u baahan waa qabanaya ila saaxiriira mid waa midas mid kale to ان حبابي ان الاف تاون حواي سليدي علوشا كديغي سي تشابي با بعدا بقبر عاتيو انكستو قبر عاتي ايدهن علوشي ما شاء الله فينيش انا نقطي كركودي علوشا دو خدنا اسرائيل هذا قبر حجر انا اني عات هدا انا سينين لكن يغو خيران او كاستمر كايغا قبر حجر هور او غتي كلو قودي قبر حجر حد رادنايا سليدي عاتدا وي علوشا ما شاء الله كديغي سي وي اماتي okay selo isticmaalaya selo isticmaalaya iyo say maxaan ku sheegaa in iyo meeqaan wadaaya waxaan insha Allah hada in ka diba geynaya soo marka xabaabi horta awalan saliidan iyo saliidan waa isku nooc labadan saliid waa isku nooc labada qasab ay kala jiraan laakiin waa isku nooc labadoodu waa isku mid bismillaah ala barakatillaah midana mid baan un baan furin oo in tusin geed kana ku jira sliid waaye laakiin markaad mariso sas amal ay noqonaysa wakas wa sliidas oo yelay noqonaysa mah kareem xabaabi hadii meel aad jirtaan ku taabtana meel aad jirkaada ku taabta amal leh wakas sas ay noqonaysa gabadha yarta gacanteeda wakas oilkas waaye sliidas ay noqonay marka marsato sidaas amru waaye laakiin marka arto sidaan ay ogtahay okay sidaan ay ogtahay marka waxa sameeyneysaan insha Allah waa qabaneysa xaloshaada meeshii oo adiga asleedahay way ciilnid afs ugu masaajeeyneysa bacadaano kala qaadaneysa hadda ka horna waan insha Allah gabdhaha waan u sharaxay way maxaan ku sheegaa in ku faa'iideen gabdh badan ku faa'iideey bacadaan amru aa qabaneysa calooshaa ku xireysaa dab waa ku reejinaysaa calooshaada dhana ku reejinaysaa waa maalintii horta waxaan kala dhaafay sorry waa qabaneysaa sas marka ugu masaajeyso calooshaada habeenki marka soo qubaysato waa ku masaajeynaysaa bac ku xireysaa waa ku seexanaysaa just cream amal ahaan bis aa ugu masaajeynaysaa waa ku seexanaysaa maxaa soo xaray maalintii marku waa ku bariyo waxba ma dhaqaysin bacdiyaa qabaneysaa calooshii ilaa dhabarkii kulli aa ku reejinaysaa marka kuurayso kabahaaga buudka xirneysa waa lugeynaysa hadaa lugeyn karinin oo lug aa awoodin jiim aa ku dhex ciyaarsa 20 minute walk baa jirta oo jiim ah oo youtube ku jira kaas la soo bixaysa ama waxa sameeyaysa jiim aad guriga ku yaala jiimkaaga kureysa ama waxa sameeyaysa waxa aadaysa meel jiim aadaysa la buud qasab waaye inaad ku dhex orodo oo macnaa ku dhex socoto oo aad ku shaqeysiiso hadaa ku shaqeynin waxba ma ku qabaneyso waxba ma qabanaya laakiin gabdhaha hadda aniga iga qaadanayo hor u xidheen ila markaan taan bacda ku xirno aan lugeyno gurigeena waxaan ku soo noqonaa bacdiyo bii ka buuxaan kas burtiyay dhalaalinaysaa ma fahanti marka baruurta markay dhalaaliso calooshii dhan waxay noqonaysaa maasha allah tabaarakallah finishay noqonaysaa korkaaga uu isku ekaanayo waxaana fiican isliin calooshaada iyo korkaaga dhan inuu isla ekaado laakiin inta kale intaa iska caataysa inaa calooshii bushkili kusoo tahay ee kusoo buurantahay ma fiicna tan cadda iyo tan madowdana isku waxaa ku jira xabaabi isku kareema ku jira marka waa kana kan madowgana qasac madowga waa kana qasac cadka waa kana isku wax lay ku jira labadooda isku sii leh waaye labadoodaba marka macnaha ha u malaynina inaa laba kareem kala nooca ay yihiin waxaan rabay inaa aan ka daba geeyo gabdhaha jooga kenya alaabta horta way tagta kenya alxamdulilah nairobina way taallaa mombasana way taallaa
gabadha badana maxaan ku sheegaa qaarna isoo waceen qaarna gabdhaha alaabta iigada intay waceen ay waxayna ilo waxay dhahday saliidahan saliidaheega hala qaadane hala gadane hala firi ku qaadanaysa xabaabi horta aan isma khalno horta waxaan anaga ku qaldanay soomaali hadaan nahay ajirada ma dhegaysano haddaad dhegaysa ajirada waa la daaraya 1 minute la fiirsana waxa laga ajirada inay 10 minute ka kooban tahay 1 minute la fiirsanaya inta kale waa laga tagaa waa la iska garaynayaa ama mabal dhegaysanayo waxaa fiican ajiradaha inaad dhegaysataan markaas wixii qofku dhahayay si fiican u dhuuxdinaa fiican markas ka bacda aa ku dhaqaaqdin ani ma dhihinin halaa gadanaysa halaa qaadanaysa kaas waxaa wan gad wan firi waay ani ma dhihinin waxaa dhahay wanaa gadanaysa wanaa haaf baraysa waxayna ahayd tuug scor reer norway bes aan u sameeyey maadaama reer kenya ay muddo gadanayeen alaabtayda ayagaa u sameeyey gabdhaha uk u sameeyey lakin waqtigood uu dhamaaday laba wiiga wiiga hadda kasoo wareegatay mise wiiga baraa kasoo wareegatay laakiin tan waxay ahayd markaasay ahayd intii alaabtooda kaarkoog labada wiig isii socotay xaqay u leeyihiin anytime ay u tagto waqtigay rabto u tagtee inay macnaha isaas ku qaataan halaa gadanaysaa halaa firi ah ma jirto halaa gadanaysaa halaa half price ah weli soomaalid gadaysa ma arkin alaab oo dhaheysa halaa firi ah halaa gadanaysaa halaa half price weli ma arkin soomaali dhaheysa waa arkin soomaali dhaheysa shippingka in ka firi in isiinaya laakiin soomaali dhaheysa hala gadane hala half price wali ma arkeen wa first time aan sameeyay umarina bis second time waa marka labaad waa saliida madaxa ayadana saliida madaxa ayadana waxaa sameyneysa hala gadaneysa hala ayadana free ah saliida madaxa waa tan ayadana maasha allah tabaraka allah qofkii yaqaana yaqaana gabdhaha nairobi iyo gabdhaha afrika aad ay ugu ooyayaan waxay dhahayaan saliidana iyo markaan isticmaalay dhahayaan wallaahi inanaga kala go-da ma jeclin gabar maalita isoo wacday coday isoo dubtay reer af waxayd kenya nairobi ahayd waxay dhahdeen iila saliidan markaan doonanaba lagu hayo way dhamaatay maxay tahay saliida noo soo dhig meeshay dhahda walaale asxaabteydii caruurteydii iyo annaga dhanaa baranay ma ka maarane saliidan qofkii barta kama daba haraayo saliida madaxa maasha allah waay halaa gadane halaa haf baraysa aan ismaqalno haddana ma aha waa alaabtii nairobi aan diray jabuuti alaabaa taala maahasaas hargeysa alaabaa taala maahasaas xamar alaaba taala maahasas jas nairobi wadanba maraa u sameynaa kulli ma la wada samayn karo kullina ma dhihi karo in weer alaabta yar taalo aasas seelka ka jiraa ma la dhihi karo wadan kasta maraa u samayn doonaa insha allah hargeysa waan u samayn doonaa alaabta dambe u diri doonaa xamar alaabta dambe u diri doona waan samayn doonaa lakin not now hadda alaabta taalo waa bareyskeeda caadiga ahayd okay aan kala fahana marka halaa gadane halaa haaf bareysa markaan dhahayay waa saliidaha nairobi saliida qoraxda aniga maba ahaynba iyadoo dhamaatay oo wax yar ka hareen aan u diray nairobi laakiin ma oolin half price maba kuma soo geli kartaba facewashka asagana wuuba cadadnaaba gabdho oo customer aan ugu talagalay oo macnaha muddo badan ugu xirnaa wax yar waayaba maaha waxaa la gadaaya almanka laku waa helaysiin saliida madaxa waa helaysiin saliida cadayska iyo haaraha isku jirka ah waatana saliida haaraha iyo nabraha iyo guduudka isugu jirtana waatana waa labada saliidood maasha allah labadaba ka rabtaa qaadan kartaa labadaba waa ka faa'iideysa labadaba gabdhaha feedback soo celiyeen xasaasiga iyo mamadowga iyo wejiga dhinto qamiga iyo mugdiga saaran yahay dhan ay ka takhalusaysaa saliidahan bordarkooda asagana wuu la socdaa wuu yaalaa saliid iyo bordarkeeda gadane saliid iyo bordarkeedana half price ku qaadane waa fahanteena u malaynaya si fiican reer nairobi gabdhahana yaa laiga wareerini ana yaa la i wareerini anigbaan meeqa isoo dubtay codni ila maxaa ka wadaa alaabta waxaa tiri half price gabdhihii waxay dhahan waa half price annagana waxaad nagu tiri one gad one free alleeka allah iri meesha codka aan ka dhahay hala iisoo gudbiyo saas ma dhihin si fiican u dhegeysta cajiladaha waxaana idin ka baryaa cajiladaha dhammaystirta marka aa wax dhig cajiladaha aragtiin waxaa dhici kadha meesha endiga ugu dambeysa cajilada inaa wax news fiican ku jire bala gaara xataa sa aliis wax meesha ka yeeraayo ama wax qofku duubaayo aa uma qashin axbaabi mar labaadaan kusoo celinaa gabdhihii caatada arbacada iyo mal arbaca casharka way qaadanayeen talaada iyo isniin isniintada wayna dhaaftay maanta talaada besaa haysatiin iyo arbacada galabkeeda inay iskusoo disgarey subxeeda hore inay iskusoo disgareysiin gabdhihii weytin laysku jiray iyo gabdhihii daneynaayay inay maasha allah hilibka sida dharka loo siiba u siibaan gabar badan oo madaxa haysatay oo meel ay ka bilowda la eedoo sheegag iyo jiimab ay waqtiga ka dhumiyeen maasha allah tabaaraka allah waxaasoo dhan waa ka takhalusaysaa heer waxay gaareen gabdhihii wiigana caati gabdhihii bishaana caatiinay gabar ku jirta igu tiri cadaanka aan la shaqeynay xataa waxay dhahee noogii waxaan ku dhahaa cadaana ii keeni soomaalile aan ku ekaadaa iri aniga soomaalile cadaan leeg allah iri cadaan ii keeni gabadha way qasashaa baynilo wakbarya waxay dhaheen kooxaan nahay annagaha noo samayso maya iri cadaan ma qabanayay dadkaana dadkayga aniga ugu talagalay sabotkan maxaa u siinayaa dad shisheeyaan ku iri no way ii keeninina
marka gabdhaha u baahan caatadii oo sida markii sasiilka loo hurgufaayey gabadha caloosha iska goynaysay alaabta caloosha waa keenay gabdhihiina ila saliidda caloosha meeday saliidda caloosha meeday ku hayo saliidda caloosha way imaaday waatana markuu sas u egyahay kareema umalaysa laakiin kareema aha waa oyal oyalada qaar waxaa jira oo stag adag markaad sas u qabatana waa kaas saasuu noqonaa saliiddaasuu noqda waa oyal waa ku masaajeynaya meesha waa ku seexanaya maalintii oo dhanna bacdaasa kugu xirnaanaysa waa ku shaqaysanaysa adduunkaaga ku buibaysa calooshaadii adiga waxaan ku dhahay maasha allah waa kala soconaysiin aan kudha banaanka kala maraysiin xabaabii qofka interest garaynaya saliidda caloosha gabdhihii taleefanka igu wareeriya oo saliidda caloosha ma timiday saliidda caloosha waa taalaa gabdhaha rabay saliidda xasaasiga iyo saliidda cadaynta iyo saliidda madaxa way taalaa iyo bowderka maamee saliidda qoraxda way iga dhamaatay xabaabi gabdhaha raba inay iscaateeyaan hayla soo xiriiraan gabdhaha alaabtan u rabane alaabtan rabane taleefkaygan ku qoraaya ha ayla soo xiriiraan aada iyo aada u mahadsantihiin calaa ro-asi madaxiga saarantihiin waa ina jeclahay asxaabta igu xiran isbadgaraysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu